guddida ururka dhiidhee dhismaha waddada tabca ee gobolka sanaag ayaa qaadhan lacageed oo dhan $10,000 iyo dahab kala wareegay ururka tusmo iyo tabca ee haweenka beesha Jibriil Saalax, waxaana munaasibaddaasi qaadhaanka lagu wareejinayay ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceergaabo. Guddida ururka dhiidh iyo haweenka lacagtaasi wareejinayay ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo wareejiyey qaadhaankaasi lacageed qaar ka mid ah xubnaha haweenka ku midoobay ururka tusmo iyo tabca. Xaflad oo imaanta ku wareejinaya hablaha ururka tusmo iyo tabca Jibriil Saalax qori jarato uga qayb qaadanayaan qaadhaanka dhismaha waddada tabca. Lacag dhan sida halkan ka muuqata $10,000 dalay. Waxaanu tagnay waddadii tabca oo aan soo indhaindhaynay runtii. Iyadan waxaanu geynay adeegii xoolihii, qudaartii, raashinkii iyo items kale. Waana hordhici reerka Hamoodina inay u dambeyso. Insha Allah waddada waanu dhamayn doonaa. Aad iyo aad ugu mahadcelinaya cid kasta oo waddada ka qayb qaadatay, dal iyo dabad iyo meel kastay joogaan. Qadar yaroo dahabana waa guddoonsiinayaa guddida. Waa socotaa waddadu, lacagteedana waa socotaa iyo maalka iyaguba. Ilaahay idankiina waxaan leeyahay war nagu dayda tabciyay sugaysaa innaga ina sugay. Marka halkan lacagta waxa keenay gruub la yiraahdo tabca iyo tusmo aad uma badna annaga qudhayadu, laakiin waxaanay furihii. Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaysee kala dambeeyay xubno ka mid ah guddida ururka dhiidh ee waddada tabca, waayeel iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo u mahadceliyay haweenka bixiyay qaadhaankaasi. Waxaan leeyahay hablaha kalena ha ku soo daydaan, dahabka ha keenaan, lacagta ha keenaan, annagu waxaan u badannahay qurbaha inta badan. Haddaa dib u raacdaan taariikhda, iminkana diyaar bayn u wadanahay inaynu waddadii ka shaqayno xoog iyo xoolo, dhinacna inaan u kala hadhin. Sanqadhihii hore ee baxay ee lacagta qaadhaamada inay maanta ku xigto habaryarahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. War marka waddada qaadhaanka bixinaysaan xusa ninka idinka maqana cagafta iyo sheewashaygan darabiisa wada tusmo iyo tabca. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay halkay ka soo saareen uu wakhayr qabo ugu beddelo. Runtii aad baxay dhiirigelin noo tahay oo ragga u tahay oo guddideeda u tahay gabdhihiinnii inaanu aragno oo lacagtii bilaabay. Hablaha beesha Jibriil Saalax maanta qaadhaanka ugu deeqay dhismaha waddada tabca dahabka iyo lacagtaba waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Jeedinaynaa gabdhaha isxilqaamay ee gartay in waddadu tahay halbowle, gabdhaha ka daqnaday idinkana waxaan leedahay jazaakum ullaahu khayra aljazaa. Jaamacadaha gobolka ka jira dhammaantood iyagana waxaan leenahay kasoo qayb qaata. Waddadii daweyne wada sugaysaa aad iyo aad bay u mahadsanyihin jaaliyadda dabadu qurbo joogto dhammaantood. Waa Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhiidh xildhibaan jaamaca Jibriil, maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo iyaguna geestooda u mahadceliyay haweenkaasi qaadhaanka lacageed ku wareejiyey. Dowladda sacad mar kasta waan u sheegnaa $100,000 buu hayaa Berlin mashruuca SDF waddada waxay u haysaa $250,000. Waxaa Soomaaliya idinma soo dhaafan wasiir Sacad iyo Cabdulaahi Abakar. Waxaa meeshii loo baahan yahay inaad timaadaan cid keentaan. Waxaana rajaynaynaa inaad iskafeytarkii iyo qalabkii aan u baahnay aad noo keeni doontaan. Dhammaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablahaas qaadhaanka keenaya. Allah idi barkeeyo caafimaadka iyo caqliga iyo cilmiga iyo caruurta iyo ubadka iyo odayaashaba. Ilaahay ha idi barakeeyo. Waa farxad hablaha isxil saaray ee gartay in loo baahan yahay inay wax ka galaan hawsha tabca. Waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen mid ka badan, Ilaahay idin dhaafiyo. Sida hablahaasi u bilaabeen inay iska soo daba dhacdana waa idinku ducaynaynaa, waana la idin sugayaa. Waanu hablaha kalena leenahay maanta laga bilaabo waa dahab bixiso iyo lacag bixiso waddada tabca. Hablaha beesha Jibriil Turwa ee keenay lacagta $10,000 Ilaahay waxaan uga baryayaa in halkay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Qabaailka oo dhan waxaan wax weeye ama reer Ceergaabo ama reer Sanaag oo dhan waa wax sugaya oo nin walba laga doonayo war inuu waddada wax ku darsado. Maaha wadda reer leeyahay ama cid leedahay, maaha. Waxaan leeyahay waddada waxaa lagu darsaday qurbo joogtahay, haddii qurbo joogtahayba.
waxa xusid mudnayd in haweenka ku midoobay ururka tusmo iyo tabca ay maalinimadii shalay booqdeen dhismaha wadada tabca iyagoona halkaasi geeyay raashin khudaar xoolo iyo agab kale oo ay wadada ugu deeqeen Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Saab TV Cergaabo hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom